burco oo ah degmadii ugu horeysay ee Soomaaliland degmanimo loo aqoonsado oo ah meeshii ugu horeysay ee xero ciidan laga dhiso ee ah meeshii ugu horeysay ee Soomaaliland dhaqtar laga dhiso wuxuu ku yaalaa qolada aan hadda eegaysaa wuxuu ku yaalaa xerada militariga dabadeedu ku yaalla waa labankii cascasaa ee kan maaha ninkii ciidanka ugu darajo sareeyey Soomaaliland ee Ingiriiska bayskiisii meeshuu fadhiistay gaalkii ugu horreeyay meeshii lagu dilay meeshii ugu horreysay ee Ingiriis lagaga horyimid meeshii ugu horreysay ee nin sarkaala oo ka soo retire garoobay Hindiya intuu yimaado Xaaji Muuse Igarri uu yimaado oo major agaasaan leh Hindiya ka soo retire garoobay oo loogu soo qori jiray marka governorka la soo magacaabo baa loogu soo qori jiray boqoradda ama boqorku la tasho major Xaaji Muuse Igarri sarkaalkii ugu horreysay ee Soomaaliyeed Soomaaliland ee kulliyad galo akadeemigi halkan uu ka soo jeedaa waa Xasan Kayt sarkaalkii biliiska ugu sareeyay ee Soomaaliland waa in harac halkan uu ka soo jeedaa aabihii waxbarashada Soomaaliland Maxamuud Axmed Cali halkan uu ka soo jeeday sayidka oo taariikhda Soomaalidu haddaad gasho encyclopedia dadka af Soomaaliga ku hadla ama Nabcaaw ama Jeclaaw waa qofka kaliya taariikh Soomaali ee global leh wuxuu ka soo jeedaa gobolka Togdheer oo wuxuu ku dhashay Buuhood meelas dahay haddaan dabada qabto hadda saddex maalmood baan ka hadli karaa waxay burco kow ka tahay gobolkii nooca ahaa ee ummadda taariikhdii caalamka marka laga hadlayo wixii ugu badnaa ee crossbowders ingiriis iyo uu ka sameeya dowladda Soomaaliland protectorate markaa wuxuu ahaa dagaalkii dul madoobe la odhan jiray ee koofi lagu dilay maxamed xaaji ibraahim cigaal ayaa maalin intaan wasiirka u ahaa wuxuu igu yimid gobolka Togdheer waxaa lagu tijaabin jiray wax kasta oo isbeddel laga rabo in lagu sameeyo waxaa lagu eegi jiray magaalada Burco in dadku ogol yahay iyo inaanay ogolayn hadday Burco diido macnaheedu waxa weeye Soomaaliland oo dhan waa diidan hadday Burco ogolaatana macnaheedu waxa weeye Soomaaliland oo dhan waa ogolayn war ma raggii baa maraggii hore iyo dumarkii yaa lahay waxay la tahay su'aasha in burco isweydiiso in loo baahay ina burco su'aasha isweydiiso in loo baahay oo ay taariikhda bal dib u raacan burco waxay u ahayd magaalo madax ilaa 1908 waxay magaalo madax u ahayd gobolada bari aniga awoowgay Cali Koore halka 1938 baa ergaaba mushaarkiisa laga soo jarado waxaa la keenay burco burco waa ergaaba ku xigtay degmo la aqoonsado Ingiriis aqoonsado meeshay tan ka ahayd 1908
ergaba kun sagaal boqol iyo lix iyo labaatankii baa degmo laga dhigay. afarta kalena saddex iyo afartankii dagaalkii koowaad ee adduunka berbera, hargeysa, boorabe iyo lascaanood, afar iyo afartankii saddex iyo afartankii baa degmada laga dhigay. meel la yihahdo shiikh baa waxaa loo isticmaali jiray ingiriisku u bixiya senatorial place, yacni meel ay ku nastaan. miisaanka ugu badan ee somalilandna magaaladana laga xukumi jiray, haddana in laga xukumo ay tahay. ganacsiga ugu ballaadhan ee ummadi leedahay xooluhu ahaayo halkana ahayd beeskeeda.